dowlada mareykanka oo ka fikiraysa aqoonsisiinta jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan imaaraadka carabta oo mareykanku ku booriye inuu aqoonsado somalilan iyo xogtii ugu dambeysay somalilan oo saldhig military kii ugu weynaa ka sameysaneysa dhulka somalilan imaaraadka oo noqonaya wadanka dhisa saldhigaas iyo xogtii ugu dambeysay oo la helay qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga badgan doontaan saaxiibayaal haddii ay taa markii ugu horeysay oo uu janal kusoo gaaro sabskribsar daawade nagu soo biil halkan xoga dhameystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa hagaagga daawadee dowladda mareykanka ayaa ka tashanaysa sidii uga aqoonsan laheed somalilan ooay u aragto in istaraatiijiyad muhiima ay ku taallo taas oo aqoonsigeeda u fogeynayo in somalilan ay ka helaan saldhig milatari ee heshiis badeed somalilan iyo mareykanka ayaa doonaya inay galaan heshiis la mid ah kii ethoobiya iyoma somalilan ay galeen kaas oo badda indian ocian iyo sidaas oo kale marinada muhiimka ee somalilan mara amnigeeda laga ilaaliyn karo sida ay dowladaha caalamku aaminsan yihiin taasoo keentay in xilligan somalilan heshiisyada loogu degdego oo wadamada caalamku ay ku dhiiradaan inay mar kale heshiisya caalami ala galaan jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan haddaba wadamada ugu badan ee caalamka ayaa hadda ka tashanaya in heshiishya noocaas oo kale a la galaan jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan waxaana wadamadii ugu horreeyay arintaas hadda ka tashanaya qayb ka noqday dowladaha mareykankai imaaraadka oo ka ariynsanaya in saldhig milatary oo aada u weyn ay ka sameystaan gudaha dalka somalilan saldhigaas milatary oo aqoons lagu siin doono somalilan halka somalilan lagaga bedelanayo heshiis iskaashi iyo mid dhaqaalo oo dhinacyada dhexmara haddaba durbo dowladda mareykanka wa ay aqbashay qodobada qaar ee loo bandhiga waxaana maraykanka loo soo jeediyey in saldhigaas uu noqon doono midka ugu muhiimsan ee geeska afrika laga sameeyo ugu dambeyn wadamadaas ay aqoonsadaan hadaba dowladaha caalamku waxay ku baritami doonaan saldhigga military iyadoo wadamo badan oo caalamka ay saldhigye ku leeyihiin dhanka jabuuti mareykankii imaaraadku wuxuu qorsheynayaan ayagoo iskaashi milatary sameysanaya in saldhig mareykan laga sameeyo gudaha somalilan sidaaan xogta ku helnay hadaba somalilan ayaa taasi mar kale kaga baddalan doonta aqoonsi marka mareykankuu ku dhawaaqo aqoonsiga somalilan waxay noqon doontaa wadan hela ictiraaf rasmi ah taasoo ah waxaa muddada dheer jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan ee doonaysay ahna qodob muhiim u ah heshiisyada somaalilan ae dunida la galayso taasoo <muchas> somalilan aanay ka leexan doonin unana aan laaban doonin sida aan xogta ku helnay ilowareedee laga helay diblomaasiyiinta imaaraadka ayaa sheegay in dowladoodu ay ku boorisay mareykanka inay saldhig milatary ka sameystaan jamhuuriyada somalilan si ay kaalin ugu qaataan ammaanka bada casiyo qoriga gacanka cadmeed taasoo ubaahan dhaqaale iyo diyaarado badan oo lagaga howlgalo xaalada ammaan ee badaha sidaas ayaa lagu yiri war kasoo baxay jamhuryada barakeysan ee somalilan jamhuuriyada federaalka ah ee somalilan wwaa jamhuuriyadda mareykanka iyo jamhuuriyadda imaaraadka oo wadanka imaaraadka carabta ayaa ka tashtay diblomaasiyiintoodana waxay isla garteen in xiligan arintaas ay muhiim u tahay in la sameeyo taas oo qodobada ugu muhiimsanee dhinacyada u iskaashyada ku sameysan karaan sida lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda isutaga imaaraadka carabta oo diblomaasiyiinteeda ay ku booriyeen mareykanka inuu saldhigaas sameysto

mar uu horaantii bishii juunay lasoo dhaafay oo booqasho ku taga washington ilo wareedyadaas waxay xaqiijiyeen in wafdiga imaaraadka ay dowlada mareykanku la soo qaadeen sidii saldhig militari oo laga ilaaliyo ammaanka badacas ugu yegleeli lahaayeen jamhuuriyadda somalilan taas oo muhiim u ah guud ahaan marinada kala duwan ee laysaga gudbayo ugu dambeyna somalilan iyo mareykanku ay iska kaashadaan la dagaalanka argixisada iyo wax walba oo nabadgelyada guud ka hor imaanaya sida mas-uuliyiintaabdhinaac ay ku tashteen waxaana taasi la go-aamiyey sida uga dhaqsiyaha badan qodobada qaar loogu dhawaaqo sida masuliyiintu ay sheegeen imaaraadka carabta iyo maraykanku waxay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka barcadbadeeda iyo dhinacyada kala duwan sidaa daraaddeed maraykanku wuxuu kaalintiis ugu xoogan ka qaadanayaa ilaalinta badda cas iyo baabul mandabka mara jabuuti somalilan iyo wadamada ku teedsan taasoo somalilan ay dowrkeeda muhiimkaa qaadaneyso looguna baahan yahay wadamada kale ee ku teedsan inay xiligani taageeraan ugu dambeynna ay aqbalaan sidii somalilan ay heshiiskaas ku aqbali lahayd sidai lagu yihi warka kasoo baxay jamhuuriyada barakeysan ee somalilan somalilan waxay mareykan kula taashan doontaa qodobada ugu muhiimsan ooay qayb ka tahay inay xiligani la hormariyo qodobada ugu waaweyn oo taageerada heshiiska dhinacyada iyo in heshiisyadaas la dhammaystiro sidaas waxaayidi war kasoo baxay dowlada somalilan hadaba somalilan durbo waay aqbali doontaa qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaas iyadoo mareykankuna uuusoo bandhigayo inuu aqoonsan doono jumhuuryadda barakeysan ee somalilan taasoo ah waxa somalilan ay dooneyso uguna carareyso inay xiligan aqoonsi hesho sida lagu yiri warka kasoo baxay dowladda somalilan hadaba aqoonsihelidan somalilan ay hadda u carareyso ayaa qodob muhiim ah somalilan ayaa wadamada kale adduunka kala tashanaysa inay aqoonsigeeda hesho mudooyinkii udambeeya wadamada ug muhiimsanniw dooodgmiqdaqoonnabarakeaee somalila taasoo noqotay qodob laga gudbinmlilidabe mswaada saaeed manawaamuqt in madaxda qaranka dinacad kala duwan ay aqbaleen fariintii udambesay ee somalilan inla aqoonsado sidadaraadeed mareknk imarad wqorsodweynyaa i aqoonssijmad barkeaee somalilan ka howlgalaa dekada berbera oo si dadban uugu howlgalo dekadaas waxaa dhawaan la wareegi doonta dawladda ethoobia imaaraadku ma doonayo inuu gebixaanba gebagabeeyo ka shaqayntiisa somalilan isagoo doonaya in dhanka militariga iyo dekado kale oo somalilan ku yaalla uu saldhigee ka samaysto isaguo e so e e e u madax banaan yahay imaaraadku muddo dheer ayuu aaminsanaa aqoon susiyiinta jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan taasoo a midaan laga gudbi karin somalilan iyo imaaraadkuna ay ka tashan doonaan sida dadku ay aaminsan yihiin imaaraadka marwalba wuxuu diyaar u yahay inuu aqoon susiiyo jumhuuriyadda barakeysan ee somalilan isagoo ka gudbi doono qodobada iyo sidaas oo kale waxyaabaha caqabada ku noqon karaa heshiisyo dowladaha dhexmara kaas woo ugu dambeyn lagu aqbalo in maraykankuu yeesho marin muhiim u ah geeska iyo in mareykankii somalilan ugu dambeyn ay wada xiriiraan taas waa waxa ugu badan ee somalilan maantay u carareyso hinaca kale xogtii ugu dambeysay ayaa tibaaxaysa in dowladaha caalamka gaar ahaan kuwa quwadda weyn ee kawada usoo wada cararayaan sameynta saldhig militari oo muhiim u ah gobolka iyo guud ahaanba qaarada saldhigaas oo ugu horeyntiisaba laga bilaabi doono sidii ay somalilan aqoonsi lagu siin lahaa ugu dambeyna saldhigyadaas militari loogu sameysan lahaa dhulka jamhuuiyadda barakeysan ee somalilan waddan walba ayaana doorkaas doonaya inuu doorkiisa ka qaato si jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan aqoon soo hesho ugu dambeyna xeebaha ibadaha ku teedsan laga ilaaliyo jamhuuriyadda somalilan waana qodobka ugu muhiimsan ee ka shaqeyn doonaan dhinacyada ugu dambeyna lagu meelmarin doono heshiis walbo iyo somalilan ogolaato somalilan ay ku hesho aqoonsi waana qodobka ugu muhiimsan hadda in somalilan wadankii heshiis la galaya ama saldhig milatary sameysanaya aqoonsi ay kaga bedelanayso daawadee aragtidaada qaybta oose inuogu reebnoodgelyo